bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Maalmo ka hor waxa uu ahaa isha ugu xooggan ee ay ka socdeen howlgallo la xiriira sidii looga hortagi lahaa kooxaha ka soo horjeeda amniga iyo horumarka Soomaaliya Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa dadaal badan geliyay sidii horumar looga gaari lahaa dagaalka. Dadku waxa ay diideen inay bixiyaan lacaga baada oo kooxahaasi ay ku soo rogeen, sidaas oo kale qaar ka mid ah carruurtooda la askareeyo ayay diideen. Tallaabadaas waxaa loo arkay inay tahay go'aan rasmi ah oo gobonimo, kaasoo looga soo horjeedeen kooxaha nabadiidku ay dib ugu tarmaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaasi waxay u dirtay qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka ee deegaankaas laga soo doortay iyo wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka ilaa iyo ra-iisul wasaaruhu u tagay beledweyn si loo bogaadiyo howlgalka ciidanka Macawisleydu ay kaga soo horjeedaan kooxda Al-Shabaab. Howlgalladaasi waxa ay qaateen oo ciidanka dowladdu ay ku gaareen deegaano kala duwan oo ka mid ah gobolka Hiiraan, kuwana gacanta kooxda ayaa laga saaray. Kooxdan argagixiso waxa ay go'aansadeen inaysan kala soocin bulshada deegaanadaasi ku nool, si wadajir ay u laayaan. Maalmahan jabaadaha kadib, habeen hore weerar culus ayay ku qaadeen dad safareeya oo u kala safrayay Maxaas iyo Beledweyn, baabuur siday gurmad ama raashin loogu talagalay Maxaas, iyo weliba sidoo kale arday quraan dhiganayay. Inta la xaqiijiyay in ka badan 20 qof ayaa ku geeriyootay weeraradaas bahalnimo. Dadka gobolka Hiiraan iyo Soomaaliyana waxay u ahayd shalay maalin madow oo ah mid ka mid ah maalmaha suuq loo geystay dad kala duwan oo Soomaaliyeed, kuwaasoo aan waxba galabsan. Sababta kaliya ee la hubo in dadkan loo xasuuqay waa in dadka gobolka Hiiraan ay ka soo horjeesteen ficil kasta oo kooxdan ay iyadu la kali tahay ama abaabulayso. Dadka deegaanku waxa ay weerarkan ku tilmaameen inuu yahay mid bahalnimo ama xasuuqa. Bulshada Beledweyn waxaa dul taagan iyo gobolka Hiiraanba su'aal weyn oo ah sidee ayay u weelayn doonaan sidii kooxahan looga hortagi lahaa. Ma aha markii koowaad oo tallaabadan oo kale ay sameeyaan. Khubarada xagga amniga iyo dadka darsa kooxaha argagixiso ayaa sheegaya in tallaabadan ay kooxdu u qaaday si ay ugu sandulayso dadka deegaanka waxa iyadu ay doonayso oo gabaad ay uga hesho, laakiin ma la aqbali doonaa waxay u badan tahay maya. Sababtuna waa dadka gobolka Hiiraan iyo deegaanada ay weerareen oo muddooyinkii ugu dambeeyay go'aansaday inay la dagaalamaan oo iska kiciyaan heeryada kooxdan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdeeda kala duwan waxay soo saareen dhambaallo qoraalla ah oo tacsiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay oo ku booriyay dadka inay u adkaystaan laflacaariga kooxdan inta howlgallada lagu bilaabayo islamarkaana laga guuleysanayo. Dad badan oo siyaabo kala duwan arrinta uga hadlay, dowladda waxay ku eedeeyeen inay samaynayso inay dadka deegaanka u loogeyso kooxaha cadowga, aysan u hagar baxayn oo siinaynin taageerada ay u baahan yihiin. Ciidanka Macawisleydu muddo hore ayuu ka asaasmay gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha dhexe, laakiin ilaa iyo hadda ciidankaasi ma jirto dowladda federaalka ee Soomaaliya taageero buuxda oo ay siisay. Dadka deegaanada dadka lagu xasuuqay maalin ka hor waxa ay ka shaqaynayaan hadda sida ay xuguhu caddaynayaan inay qaadaan howlgallo ka dhana kooxdan argagixiso, yoolkooduna uu yahay in gacantooda laga saaro gebi ahaanna deegaanada ay degto beesha dadkeeda ay xasuuqeen. Ficilada ka dhacay Hiiraan waxa ay muujinayaan wejiga dhabta ee kooxaha argagixiso ee nabadda ka soo horjeeda, kaas oo ah fariin cad oo ay u dirayaan cid kasta oo aragtidooda ka soo horjeesata. Dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxweynuhu waxa uu ku baaqay howlgallo ka dhana kooxdan islamarkaana looga sifaynayo xaaladda amni ee Soomaaliya. Weli howlgalladaasi ma bilaaban, dowladdana si weyn ayaa loo eegayaa tallaabada ay qaadi doonto. Siyaasiinta iyo xildhibaanada labada gole ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan, gaar ahaana deegaanada weeraradan ka socdaan, waxaa dul yaalla imtixaan adag oo ah sida ay u weelayn doonaan halganka dadka deegaanku ay bilaabeen ee ka dhana kooxaha argagixiso. Soomaalidu oo idilna waxaa dul taagan iyagana inay la gurmadaan oo ay gurmad la gaaraan dadka gobolka Hiiraan si loo baajiyo xasuuq kale oo kooxahan ay geystaan. Ma ogtahay applicationka BC inuu kuu fududeynayo inaad lacag u diri karto ehelkaaga adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta? BC waxaa isticmaali kara dadka ku nool Yurub iyo Amerika. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store.